dalka shiinaha ayaa sheegay inuu miisaaniyadda ciidamadiisa ee sanadkan uu kordhinayo toddoba boqolkiba xilli ay sii kordhayaan hanjabaadaha loo soo jeedinayo golaha shacabka shiinaha o arrintan loogu dhawaaqay ayaa waxaa la filaya inuu qalinka ku duugo madaxweyne shinjimbiin miisaaniyadda milatarigae dalka shiinaha oo gaadhisa laba boqol iyo shan iyo labaatan bilyan oo doolar oo afar jibaare ka sareysa miisaaniyada milatariga dalka mareykanka haddana wadamada loolanka kala dhexeeyo shiinaha ma jeclaysan warkan ka soo yeedhay golaha qaranka dalka shiinaha miisaaniyadda la kordhiyey ayaa la sheegay in loogaga leeyahay in tababarada ciidamada sare logu qaado si ay ciidamadu diyaar ugu noqdaan cadow kasta oo gudaha ama dabadda uga yimaado dalka shiinaha kordhinta miisaaniyadda ciidamada shiinaha waxay kusoo beegmaysaa xili uu o sii sea xumaanaya xidhiidhka uu la leeyahay maraykanka ee salka ku haya dagaalka yukrein iyo howlaha basaasnimada ee benjiin lagu eedeeyey saraakiil ka tirsan dowladda maraykanka waxay marar badan ka digeen in sanadkan uu shiinuhu taywan kusoo duuli karo muddooyinkii ugu dambeeyey si aan horay loo arag shiinaha ayaa dhaqdhaqaqay ciidan ka sameynaya hawada iyo badda taywan isagoo dhanka baddana ku ganay gantaalada balastiga maraykanku wuxuu sheegay in haddii uu shiinuhu weerar ku qaado taywan inuu jawaab ka bixinayo walow uusan sheegin jawaabtu waxay noqon karto ridwaan saleban carab